sheekeedna caalamkeena adeerkeenu sheekh axmed diimeen waa noo soo jeedin badan mucaadaro yar oo waalid ah oo ugu talagalnay barnaamijka inuu gabahaymasagana uu xagga jurisdaan masagana karaamiyar noo soo geyo tafadal aad tirada badan ee la koobi karin ee ilaahay uu yiri inta cuddo nicmatallaahi laa tuxsuuhaa, taad nicmooyinka ilaahay iyo deeqihiisa iyo galadaha haddaad tirisaan, wuxuu yiri ilaah ma koobi kartaa subxaana wa tacaala. Waa xaqiiqa nicmooyinkaa mid muuqata, mid qarsoon, midaan naqaano, midaynaan aqoon intaba way leedahay. Marka koowaad ilaahay baa u mahadcelinaynaa subxaanahu wa tacaala. Marka labaad